لكن و و و نبضم بوا اي حتى وصاب مسلمه حتى وصاب مسلمه صوتوا على رئيس انا كي ورديه يقول سمعنا ورديه وسمعه ورديه اي بركه هذا كل الناس بدلي ويانا راك انا بلي حوش اعمال الشعب كي دير الله سوق راه لكن اسود دوي اسود واد مارتي هذه حلي يا هوري هاد بعد مارتي هوله بدنا سلام مارتي ها مريا بهاد الناس كاع في دا وحيد الاحمر ما انا وانا انا مركز تو انا وحاني ماركي لان وحيس عن بريلس ومارها waa garso ma hadii wax dhibo ii geysteen mar isku day inay dilaan la lix jeer bay isku dayeen laakiin isku celi alxamdulillah lacag badan bay soo direen laba jeer baa laga shubtay wax qiimo ku fadhiidana mar hadana soo noqday oo ku jira hadana ku fadhiya meesha waad fahantay soo ma ma anuu urkisada al malihi laakiin been badan oo markii hore la sheegi jiray oo barkeed asagu uu ahaa aanu haasleeyahay hadduu hadda uu rabo inuu انو مارتي الى ان وصل نقطه بنتي بنت دكي سنه وصل نقطه دكي سنه وصل نقطه كنت انا وصل نقطه انو رم بدا كشيغي دونا نسله وشكنا كما قبل كشيغي دو وبد كو يرانت لو برا اسلوبتيو اساسكي تعليمتنا اساغود ما غاران اي اورد او هوراي او غار ميتا توتارين معلمين هرمود هو اقول هي سرايسيو كوبايسن واي ارغنمو اياد كهلي ميتا هلكا اد كو نوشاي ابون كهبسامين هاغاغ اوغو توس oo hab online ah wax uga baro meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hawaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharada guriga ama homework haduu yahay Kenya system British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ila form 4 waxaa sidoo kale caruurta laga dhisaya quraanka kariimka ah iyo culuumta islaamiga caashay ya abdow ala alka daayo oo caruurtina la gaaraha idinka ajabiye waxa faafinta sidar kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda niki saaxiibka ahaa inta badan dagaalka soo gashay abdow wala sidaay abdiley barka wararay ma hortaani la sidaay waan rabi haye waayo kuwad dambiyaal ka badan sameeyeen asaga ya la sidaay kuna ma wala xirin boo sida lama ma gersa ila ma asaas oo dambiyaal ah ninkii ahaa depression oo haddii hal milyan laba boqol oo kun ay ku dhimatay culad asaga uu bilaabay oo kamid ragga bilaabay wala sidaay banaanka jooga gataa churadana waka banaanka jooga marka kan Soomaali wax loo hayn ya kan Soomaali wax loo hayn wax loo hayne marka macnaheedu waxa weeyaan adiga waxa tahay waad ka darajo hooseysa saan doonaan ku geli kara may ana berigi waan asagana u sheegay waan ka waan cadi waxa jira hadla soo daayay ku ila midka wala soo daayay kama nasaba hore ka korre hoose oo ka korre inay linka Soomaaliga meesha isla joogayaga ma ogeey soo daabaan kuna dadka dhibay ku keenay adiga way socotay soo daayay wixii dambe oo hadda ay haddana asan markii hore gaal buu hanin kartaan ku sheegay islaan yahay sidii kala fogaa kewey gaas abdili nin rag ah oo wiya geesi waa taa isku ma hayo laakiin wa nin dambo hadda wasoo muslimay hadda wasoo muslimay صوت صوت عليه رئيس انا كي ورديه يقول اي سمعنا ورديه وسمعه ورديه اي بركه هذا كل الناس بدلي ويانا راركنا بلي حوش اعمال الشعب كي دير الله سوق راه لكن هو اسود دوي اسود واد ما ارتيا هذه حلي يا هوري هاد بعد ما ارتي هوله بدنا سلام مرتين ها ما هي بعد الناس كاع في دا وحيد الاحمر ما انا وانا انا مركز تو انا وحاني ان ماركي لان وحيس عن بريلس ومارها waa garso ma hadii wax dhibo ii geysteen mar isku dayeen inay dilaan la lix jeer bay isku dayeen laakiin isku celi alxamdulillah lacag badan bay soo direen laba jeer baa laga shubtay wax qiimo ku fadhiidana mar hadana soo noqday oo ku jira hadana ku fadhiya meesha waad fahantay soo ma ma anuu urkisada al malihi laakiin been badan oo markii hore la sheegi jiray oo barkeed asagu uu ahaa aanu haasleeyahay hadduu hadda uu rabo inuu انو مارتي الى ان وصل نقطه بنت دكي سنه وصل نقطه دكي سنه وصل نقطه كنت انا وصل نقطه انو رم بدك شيء دونا نسله وشكنا كما قبل كل شيء دو هذه ادبو ما صدق معك سو قبل لي حلوان فرين هدي
qoladan hadda Soomaalida ay ka soo waranay ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed hal fariin oo ku soo gabagabey hadan koodan la maxaad leh wallahi Soomaali meel joogto dhanbo dadka horta waxa isku keena waqti adag baa isku keena midnimada waxay ka imaataa waqti adag waqti adagna waa la marahay nasriga ugu dhow yahay ala inna nasrullahi qareeb qareeb oo dhow yahay nasri baa la jooga maanta Soomaali say uu darantahay iyo fursada ay haysato uma alla iyo fursada aan islaay way ka heli doonta mid weyn weyn aan caadi ahayn weeyaan way midowi doonta Soomaali isuu iman doonta waxa uu dhanbo talabooyin aan ragna way qaadi doonta waxyaabo aanan anaga ku riyoonayn inay noo suurtagal noqon doontana Soomaali baa noqon doonta way suurtagal noqon doonta wadi fahamti Soomaa anagu waxaanu kaga duwanahay Soomaalida Itoobiya anagu gumaystay ingiriis baana gumaysanayay ingiriiskana gumaysanayay markuu naga tegayay dabaqay kala lahaayeen dadka cadaanka u sareeyay hindiga iyo carabta iyo soomaalida ku xigtay dadka kale oo kenyaanka oon la noolnayna way ka hooseeyeen weligaana ingiriiska shaqsi iyo dad yar mooye culum baan ku hayna waxbad saan ugu rideynay unbuu ka tegay meesha wada fahamtay soomaa أنا أوجي هو أنا حسن أحمد إنجليز بعد لي أحمد عمرنا أنت قبتين أي أي بحاي كود رين لما قرنا بمركز سوسي سديان بعد مسلمان هذا كله أنا يسون كود رين بالله بلينا أبي هذا الرئيس أنت اللاين لا عدد ولا حساب مركا dadka xurnimadoon ka haa kenyaanka haa bariga dagaalamay sida maamulana Soomaalida wadanka joogta garbe u noqotay cid kali oo hubka siinayso lacagta siinayso rasaasta siinayso wax kasta siinayso Soomaaliyeed way fahamsan laakin xukunki baa waxa qabtay nin khaayin wadan aha oo iyaga ay hagaajisteen oo ugu talagaleen inuu danaha ingiriiska u ilaaliyo oo jeel ay geliyeen 9 sano oo beenbeen ah kenyaata kayata moqtuuli maama uma noqorin gobnimaan uma dagaalamin kayata maamuu kamid maaya maaya weligi maahan anana ay diyaarayeen buuxa kiiba marka masiirki baabiyay dadkii qabta ah oo soo dagaalamay si Soomaalida maamawdana uu calaad badan u beeray haatan maanta Soomaalidu waxay qabsatay fursadeedii xaq ay u lahayd ee Kenya ka qabsatay 10 سنه marka u badato hadii kala ka yar gudaha dunida Soomaali madaxweyne ka noqon doona Kenya waxa ka doonta insha Allah ilaahay idan waad igartay Soomaa uqdana laga maqabo laga maqabo sax way marka anaga meesha fursadaas aad haystaan in kaga duwanay kuwaas fursadaas aanu kaga duwanahay Itoobiya tuula inta tagta hadda Kenya gudaheeda adna sargaal oo Soomaali aad ugu tagin ma jirto ama qof Soomaali oo deganba meel kasta bii mushtari ayaa hadda gacanta ku haysta تعلين تاني واحد صوّق لي برمانكا اللي إحنا نشان سمعني أرض إشان أرض اللي إحنا نشان أرضي كل إيه قت الجماعة ده كينيا ونبو صدق سنة ارتت صدق نكون سنة ارتت وصاص ما أنت أنا بقول إلا بطن كن أصوم عليه بعد قتها يا جماعة الله بعد قتها ما شاء الله ويفهم زو وليه حسوين كأوقع قيمة بطن وقاد لو ما مارتي لو دايفون أحسن لو قيميني oo sidii dhaqtarnimadii iyo looyarnimadii injineernimada Soomaalida ugu badan ma sha Allah population waxaanu hayaa 107 nahay isdeed baan ka hooseynaa inkastoo aad u durqahayno oo dhalid Soomaalida ay badan tahay laakiin jaamacadaha waxaan dhigannaa more than 20% ee Soomaali jaamacadaha Kenya 107 ka badan marka weight ka anaga we are punching way above our weight absolutely wadafanta soma wax ilaahay unta dhibaatoona lagu hayna ma jirta meelaha ugu halbuulsan oo wadankan wanaagsan haddana la joogaa gacanta ku hayna marka anaga horta waxa weeyaan kuwa umbaan xoreen rabnaa moogi xurriyadi waan haysanaa waa sax wey kuwa saareen baan san doonaan waad leeyahay wad arkaysaa waa sax wey wadafanta soma iyo san doonaa yaa waad leeyahay sax wey برين سومالي واخ كاستو كان نوقرا ودان كيسو سومالي وا صح وي واخ كاستو كان نوقرا سما فهمت marka waxa weeyaan dad aan la noolnahay oo kenyan aan islaanahay oo aad isku qadarino oo aan waxyaabo badan aan xushmad wada degan yahay
وننك كلا أبال وقلي أنجرين ننك كلا إحسان أفلي معه حقي أولي هيب وننك سكن كلا كاحترامي ها مركا أنا كينيان كينياتي بعد هم قاسي مكتي مركا كينياتي بحال ما هم يجريت وقبائل كينيان كا أنا كينيان بالي كينيا قال قوش شيء وكينيان قبيل مجري سماه قبائل كينيا ورد ما كينيان وما ده قرن كم ده ما ده قرن كم ده قاسنا أنا كم ده كوفر في عمك كم ده هيب ويلي كل وحوا وناك بنور الحياة ونسكو احترامنا ننك كلا واحد بدل مجرى فهم صح مركا نكارو هيك طالي كل حريات كل سكرى أو تلياني إنجليز كهاب كوك ميستانا حق الجوجي يا أنت الرهادين إنه كبغاض النقض كينيان هالسنة ورمي ليس كا أنت كبغاض متي ما يبي يقعد نص ماله كبغاضي مركا ما يشاد الجوك قصصا كلنا مدي دين هو ده هو سكير علنيدا فهم صح شرفت الصومالي ده كويل عليه مشينا هذا أنت ما تنا الله كان نقض بيا أنا نجم أقول إن شرف الصومالي الوعيار الله بركة أدب وما صدق حلوان وكم هذا علنيا شعب يهو بقرني وبشارة ما أنت قريه بته مركا إبرة تمين وحبوغة قري وبلع لغة هري قريه هاي دي سيسو شركة دا فرجانو أباتمنت ليميتد هدو بالاق نسمها اوغو بلع دارون هدي بادي قوب قريه تكو شرطة مباهي وين ادو قبط وحاينو بلانا نسمى ياشا ايقعان تفوهيسو شركة دا فرجانو أباتمنت ليميتد ايا ايدين دياري سي قريه ادو قرحون و نسمه دو ايهين رسمي قدن بي دوليدا شركة دا وحاي جوجه اي بانغاني كاليفورنيا اي باكلانس وحينا مشروع عن كير قلنا ساعة سمد دلك كينيا اي نيروبي قريها اي شركة دو نسيسو اياكا كوبان افر قول اي فني صدح قول اي فني يلابا قول اي فني قري والبو وحاو ديارسان باكين كي قواردا وحاد كي لدونتا ادي قدا اساسي قاسيدا ويششكا قري والبو حاو ليهي عيل كاسيو دبولي يباهيدا بيها هكر ريبين كامير دا سي سي تي في دا تاسيو الله سعان يسار دقاق امنيقا iyadee guardiyo 24 saaca sidoo kale waxa intaas uu sii dheer motorka korontada nadaafadii goobaha jirdhiska iyo halkay caruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar kamid ah guryaha ay shirkadu dhiseyso wixii faafayn intaas dheer kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo